waxaa ka warhaysteen inaan dalka dhammaan gobollada soo maray oo saaxil ay tahay gobolkii shanaad marka caasimadda laga reebo ee aan soo maray ujeeddo qudhaan soo maray gobollada iyo saaxilba oo inaan shacbigii isbedel doonka ahaa ee rajada shacbiga taageeray ee waddani taageeray inaan soo mahadnaqo. Sidaan sheegay idinku de gobolada way iga duwan tihiin oo gobolka iiba tihiin magaalada iiba tihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka fariintaa ka diraya intii hor joogto qura u diri maayo. Waxaan u dirayaa dhammaan shacbiga gobolka meel kasta uu joogo bar iyo galbeed, qof kastoo xisbiga taageeray waan u mahadnaqayaa. Intii aynu taageerina dadka dambena taageeri doontaa waan u mahadnaqayaa. Waan jeclaa inaan ka soo qayb galo xafladdii sanad guuridii marxuum ciyaal madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dedibada u aasay. Maan ka soo gaadhin inkastoo lagu yidhi xafladdiiba lama samayno, xukuumadda kulmiya casha cashaysay. Xafladda waynu xusaynaa madaxweynaha allahu naxariistay u ducaynaynaa haddii ilaah ka dhigo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa kulmiyaan badan ka maqasheen cerfa iyo waddani waxay ka soo jeedaan horumarka. Ma sidaasaa? Anigu horumarka kama soo horjeedo, waddanina kama soo horjeedo, laakiin xaraashka berbera in belbelo la xaraasho baanu ka soo horjeedaa. Sawtiyaada uma taageersanayo. Waa ka warqabta xilligii kambeynka waxaanu ballan qaadnay inaanu heshiisyadii dekedda iyo madaarkaba dub u eegi doono haddii aanu nimaado. Maanta kulmiya waddanimayba madaxweyne Muuse wuxuu yidhi heshiisyadii halkii baan ka samaysayaayo waan hirgelinayaa. Waabaan isku ogolay in la hirgeliyo, laakiin waa la socoteen maalinta weyto. Waxaa soo baxay inaynaan heshiisyada inagu saxiixinba. Waxaa soo baxay in dowladdii ay tiri Soomaaliland heshiiska ula galay dowlbaasigii ugu weynaa dalkaasi Awar Maxamed Qarqaash uu inay heshiiska dekedda iyo madaarka kala xaajoodeen dowladihii Soomaaliya kale. Tilmaamaysaa in shacabiga wax badan laga qariyey oo aynaan maanta ogeyn heshiisku wuxuu yahay. Xitaa kii iyagu lahaayeen waanu seexanay, ka Soomaaliya way iska daayay. Hadduu macmal ahaa ummaddu maysan hordhigin. Arrintaasi waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Horaa u sheegay waxba kaga noqnoqon maayo. Qof sharciga ka weynina ma jiro, anna kama weyni, salaban gaalna kama weyna, madaxweyne Siilaayina kama weyna, Muuse Biixina kama weyna. Aniga laga bilaabo qofkii sharciga jabiya, dastuurka jabiya, waa in sharciga qabto. Muhiim ma aha in qofka xafiiska markaa joogo inaan ahayn. Maalin weyn waxaa arkaysay madaxweyne Faransiiska hore oo la xiray oo dowladihii fito baawar kale yurub ugu waaweyn. Walaalayaal, heshiisyadaas dekedda qoluhu doonaba ha noqdee waxaynu filaynay inay waxii jiray wax ka wanaagsan soo kordhiso, in shaqaalaha mushaharka u kordhiso, inay xuquuqdooda soo kordhiso, pension u samayso, inay kor u qaado tayada xirfadahooda. Waxaa la ii sheegay intii dhiibi weel jirtay in sagaal qof oo shaqaalaha dekeddii dhinteen. Mid qof kuna xuquuq lama siinin, caruurtoodiina xuquuq lama siinin. Waxaa la ii sheegayaa
إيش قوي فطفود أو ربر برقبان كلا أو رئيس مال برقبان كلا أو يكمل دين كفانيين يدرى والله دبيت الله جسوع راعي دامي نور بهما رشيس مسكت ناو ورقاش ناو إيه بربره وحسو كرديه سوينا لحسو كرديه هاي بربره ما قال حبيب الله يدفع وباهن تاي شباب بيجي وباهن تاي دكتور يلا شور حاجة بيه كريم با بيجي نقول له الآن كنا مرحلة داس ما هي لوسو كده كده ينوي بيجي سالني قاعدين نسوق عارضه سومال لان بخطر جيل يا ما كلا يعني وحنا خري هذا انت مثل اخي شارنال شو هو يكسب هذا اليهود وهرس لا يراه وصوب حي صدح لي بشا وهاي شوها ما قال في دك هذا هو كبل عمي وضع كم إذا كل الدنيا هو عيان ترى الله يراه الصومالي وهاوي لما حلفاء اسكو هايستا حلف هو السعود ويا إماراتك قال له تركيا يا قبر ما كان واحد كتر برو إندوشين الله يسكو قفصن دورا ما هاي مكفى عيدني وحاس أنا أستطيع ما بحنا هذا نعيد فينا إنه ضيال كي قوة بربراوها استعمالي مفروش مرحبا استعمالي مرايكا ولا مدي دريد هو وينا في هذا نصلي بحنا انه فواس لما هذ ملا ايه وحي نقع الا هدين انا قبصنا انا صلي يا راسي دريد ما انت في عبا خلطا بالله استعمالا وحي نقوم كران حبس كم اذا حبسية دريد ايه دوك اللقو توتر قرأ ايو ايه اللقو قرأ ايو waa ka war qabtaan saldhigga ku yaalla kuuba guantanamo mid ku yaalla afghanistan iyo kuu ku yaalla hadda yemen iyo jaarba berber waxay noqon doontaa jeel ka mid ah jeelalka dunida ee dadka lagu ciqaabo ma waxbay ku ognahay ma geli karnaa saldhigga qofuro galay miyaa leedi bala saarku ma tagi karaa madaxweynuhu ma tagi karaa ما هي نكون بدري؟ معاونه معاونه مالي يا راك تاني نكون بدري ماي ماي ما هي نكون سوق عادي والله ما هي نكون سوق عادي بري بي هون دولة بي هون سياد بره صلنيك يا سبا سكي بقول مليون بلو كرينشر ما تم هاي نكون كرين الله ما يغانا والله يا وهي نوبا هاي إن إنديه مسوي شيء ده، أدرين كم مسوي شيء ده، وهل يبي نو ده ده بري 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 يمي، أيه ولا ده على هاي الإنجليز كم تجينا وحكي لي هذي، هذا الشيخ قوانين، ميل فبت كتون، بري كده بين إنجليز كم كانوا صار، وهل لي هاي بري بري، هذا مصنعات خصوصية، بري بري ميل فبت كتون. والله يا بربري هو صديقة أما كابها نقالي أبوه يسوغان الله ليش عيكو تالا وهي لها دي استراتيجية قرع سيو وي يمد من التاني وي وهي أبا أنت إنه كفا إذا يسنو وهي عيدين أن نقصت بربري حروتة قرع سيو أفريكا وي وهي عيدين أن تريسون سماينو أصير شيء حقيقي من كل سنة. لو كي بربرة ولا بابا. وهم ركا ديرن كفرها بابا. إن بجانا ذا كفرنا. إن العور بقى كتب في كيلومتر تحية. إن بن آدم نفن نولين. حيوان نفن نولين. ماذا هو إن موسى وهو يمكن لو بيده وسوع علي. يسوع علي. ماي. يسوع علي. ماي. عجب ملا قلي. ماي.
لحب الناس بوها قبرة يا عمد حوينا موس بلنتي ولا ليال وها حكومات كومية سوف فرقستي وها هروش ويشري وها سوحة وي وسيفة تدفعايا فابرعو وها ليلي وفك الدبر كعايا قولي برواقي ويقاري يا لون غريني وسيره الدبر كعايا هل جمياش في عايا في محمد عبد الله حسن دوت كولن عايا وسير كماليه داوود دبي هو و خيو يلو حلقه يقاي صوره وسير كماليه دو هو حلني و شرفته dad ka qaranka Soomaaliland ugu muhiimsan waa gobolada Soomaaliya sare waxa la hebay in xukuumadu taay ku raacsan tahay la sheegto hadaan ku raacsan tahay talaabo qaad dad ka gobolka Soomaaliya sare maalinta weydna gudoomiye Faisal oo aan u aqaano nin taageera oo ilaaliya xuquuqda barafiyada ayaa maalinta weyn ee ka soo baxay aad bay u cawdeen dadka Soomaaliya istanaagba dadka Soomaaliya istanaagba waxay la gelinayeen Soomaaliland iyaga ah dhammaantii baynu nahay qof laga sheegi karaa ma jiro gobol laga sheegi karaa ma jiro Soomaaliland laan tur ma jiri karo walaalayaal waxaan ka warqabnaa sicir bararku dhibaatada uu u geystay nolosha shacabka xukuumaddu way ku fashilantay inay wax ka qabato arrintii aanu ka hadlaynay shacabka way taabatay roodidii bay ka mudaharaadeen soomaaha beritaana sokorta iyo bariiska ka mudaharaaday waxaa intaa dheer xaaladii fiican ka ka tanahay biyihi oo lahaa hargeysa waa la laban laabay lacabay inta roolida biyo ay ku cunaan dadku ma helayaan maalin loo hukoomada waxaan soo jeedinaynaa in ay arrintan degdeg ah u qabato oo ay ka noqoto ashuurta fara badan ee la saarayo gaar ahaan raashid iyo badeecadaha muhiimka ah ee dadku u baahan yahay xukuumadda Soomaaliland ama xukuumadii uu fulmiye kala dambeeyay waa ku fashalmay amniga inaad xeeya waxaan soo maray gobolka Istanaag xisadii bilaabatay laba sanadood ka hor way sii xumaanaysaa weli waxaan ka maqlay waxa la ii sheegay in xasaasad weyn ka jirto bariga berbera oo shidaal laga baanayo ilaa waxa ka baray inay ERF way kala wada magu noqonayo amin hukoomada waxaan soo jeedinayaa inay degdeg ah u qabato shaabiga heeber bara adiga dawma tuntii waa ina noqotaan daneeyash arrimaha ka fasaya hadii ay ka noqoto shaabiga waxaan u sheegaynaa sidii xilliga qabil la sheegay in waddan uu taagan yahay weli rajada shacabka badbaadada shacabka midnimada shacabka sultaan uu raacsanayo insha allahu doorashooyinku soo socdaan waynu guuleysanaynaa baarlamaankeenu ku guuleysanaynaa deegaankeenu ku guuleysanaynaa madaxtooyadeenu ku guuleysanaynaa amiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh